kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa studioheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Wareysigani ayaa si toosa waxa uu idinka imanaya oo aad ka daawanaysaan Carlson TV. Waxaa studioheena magaalada Minneapolis galabta marti noogu ah Mustafa Ibrahim Maxamed oo Martin ku magac dheer amaba loo yaqaano oo isaguo dhowaan socdaal ku tagay magaalooyinka ay ka mid tahay Hargeysa. Mowduucan aan ka hadli doono wareysigan ayaa waxa uu ku saabsan yahay maxaa la gudboon marka nin qurba joogihi uu rabo inuu guri ka dhisto magaalada Hargeysa. Waa habka guryaha loo helo, dhulka loo bixiyo, iyo weliba saameynta dhaqaale ee ay saamayso qofka qurba joogta. Sheekooyinkaas oo dhan iyo weliba shirkad kale oo guryaha dhisi doona ama guryaha dhisi doonta oo Mustafa inagala hadli doono ayaa ku jira wareysigeenan. Marka horese Mustafa Ibrahim Maxamed Martin aan ku soo dhaweeyey studiyaheena magaalada Minneapolis. Martin, soo dhawo marka hore. Mahadsantay xale. Waya, waxaan gudagelaynaa su'aalaheena. Intaynan Hargeysa iyo dalkii tegin, waxaan jeclahay Mustafa inaan ku weydiiyo marka ugu horreysa, bal habka muddo dheerna waa deganeed gobolkan, habka guryaha loo helo ama loo heli jiray berigii hore gobolkan aynu degannahay ee Minnesota. Habka gobolkan guryaha looga gataa waa hab iska cad. Marka ugu horreysa qofku waxa weeyaan inay jirto dee baahi uu ugu baahan inuu guri gato. Ka hor intaantaas iman qofkaasi wuxuu eegayaa creditkiisa, dhaqaalihiisa, incomekiisa iyo sumcaddiisa. Markii taas ay suurtagal noqoto ayuu qofka diyaar u noqonaya inuu guri gato. Waa tahay habka markaa waxba iska bedelay hadda oo habab fudud baa jira guryaha loo iibsan karo kuwa nooca berigii hore ka fudud, mise waa sida weli habkii weli waa sidii, laakiin waxyaabo kale ayaa kusoo kordhay. For example, qofkii aan credit lahayn oo kale laakiin income leh waxaa loo samayn karaa waxa la dhaho contract for deed, kaasaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay program kale imika Obama baa iskareeyey oo la dhaho FHA oo u hawl fududaynaysa qofkii halkan joogay ee markaa credit leh laakiin dakhligiisu aanu ku filayn in laga bixiyo program down paymentka. Marka waxyaabaha yar baa soo kordhay oo sidaasna, laakiin guud ahaan programka waa sidii uu wali. Marka iminka dad badan bay u suurtageli kartaa oo dan yara inay ku dhiiradaan inay guryo iibsadaan? Dad badan bay u suurtagelinaysaa inay iminka guryo gataa. Waaye, waxaanu tegi doonaa Hargeysa. Dhowaan baad kasoo noqotay, waxaanba filayaa dhowr maalmood qura ayaa joogtaa iminka magaalada Minneapolis. Bal marka ugu horreysa waxaad iga sheekaysaa aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba Martin, waxyaabaha aad kusoo aragtay ee dhinaca dhulbixinta iyo guriyeynta ku saabsan ee Hargeysa. Horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad aniga iga yaabisay markii aan tagay waddankaas. Tusaale haddaan ku siiyo gobolkeena Minnesota, marka guryaha markii kambani u dhisaya guryo, marka ugu horreysa intaanu dhismaha bilaabin wuxuu eegaa census-ka, wixii dad soo guuray ee gobolka usoo guuray. Kabacdi markaasu dowladda la xidhiira amba degmooyinka markaa warabeen wax ka dhiso. Markaas buuna intaas oo qof baa soo guuray waxaa habboon imika in guryaha noocaas la dhiso. Markaasaa dowladduna programa ka daba keenta sida iskuulka, dhakhtarada. Marka inta badan dhismuhu waa dhismo ee cusubada xaggeena gobolka. Kii Hargeysa markii aan tagay, waxaan la kulmay waxyaabo aanan nolosheeda islahayn waan arkaysaa. Waxaa ka mid ah for example, waagii aan dhulka kasoo kacitanay ma aynan aqoonin dhul badan oo qof yeesho. Iminka waxaa dhacay in dalkii dhammaan dadka qaar ku magacaaban yihiin, dadkaasoon u haysan ruqsad caddaynaysa inay dalka leeyihiin. Marka markii adigu aad timaado aad tiraahdo dhul gado, inta badan way adkaanaysaa. Number one, horta ma jiro wax la dhaho mulkiyad qeexaysa inuu qofkana dhulka leeyahay. Number two, ma jirto city dowlad intay meesha timi meesha caddaysa inuu qofkana leeyahay. Marka qofku ku magacaaban yahay waana lagu qabsan karaa. Marka waxaad ka gadanaysaa qof waa qof un dhul un sheegtay asilian laga yaabo inuu in ka deganaa laakiin aan wada lahayn. Markaasa dhulka sidaa u raadinaysaa. Marka dhibka ugu weyne ee ka taagan meesha waxa weeyaan dalka un cashuur system lahayn, dowladdii aan aqoonin qofka dhulka leh, qofka dhulka leh waan garanay ilaa baaxadda intuu leegyahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka aad Hargeysa tagtid oo qurbaha ka tagtid oo aad doonaysa inaad dhul iibsatid, xagee ka bilaabaysaa? Horta waxaad ka bilaabaysaa Hargeysa inaad aragtay in kale mooyo waa magaalo aada u kooban, inta badan dhulka ka bannaana waa dhul aad u yar. Marka qofku waxay ku dirqaysaa laba saddex meelood inuu dhulun ka raadsado. Marka labadii saddexdii meelood markii aad tagto, dhammaan waxaad ugu wada tagaysaa dhul yaroo wada seesan. Qof allaalo qofkii aad tiraahda weydiiyo dhulkaa ka iibsanaa wuxuu qoonaya inuu afarta kun baa lay taagan iyo konta kun baa lay taagan. Haddaad weydiisay u taagana qof runtii u taagnay meesha ma jiro. Waxay ka tusaale qaadanayaan qofkii u dambeeyey markaa meesha soo maray, hadduu dhulka eego ayuunbay ka tusaale qaadanaya meesha inay baahi jirto. Marka horta qofkaas aad ku xidhantay inaad ka iibsato dhulkii, dhibka meesha ka iman kara waxa weeye dhulkii qofkana sharci uma haysto. Wuxuu qoranaya inuu aabbahay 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 baa meeshan deganaa jiray, annagaa leh waa kaasa naga iibso.
marka laba ku kalifisa ina dhul bila sharci ay ibsato iyo dhul sharci la inaad raadiso dhulka sharciga leh boqolkiiba waa shan gebi dalka Soomaaliland maanta dhul ku sharci ma wada laha marka markii dhul istiraahdo iibso weena dawladda hoose tagto waa dawladda hoose record system badan ma hayso qofkii sharci lahaa iyo kii doran lahaa midna kala garan mayso maamuladu markay isbedelaana labadii system ma wada shaqeynayaan marka dhibka ugu taagan ee meesha dhibka ugu weyn yaala meesha waxa weeyaan markii aad uga istiraahdo iibso waa lagu cashuurayaa haddaad tagto oo qof kale yimaado isna iibsadana waa loo cashuurayaa marka dhulku wuxuu noqdaa dhul la isku wada haysto marka mushkiladda ugu weyn dhulka taagan waa kaas waxaan maqlaa mararka qaarkood Martin in dhul lagaa iibinayo argiso oo kale dawladda hoose ay canshuur kaa qaadayso dabeetana dhulkii aad iibsatay ee lagu canshuuray qof kuga qabsanayo maxkamadda isla fuulaysaan maxkamaddii ay warqad ku siinayso in adigu leedahay in yar kadib ama muddo yar kadibna aada ogaanaysid ama uu ku imanayba qofkii kale oo isaguna sita warqad maxkamadeed oo saxa qofkaasoo kale ama sheekadaas haddii ay jirto sidee loo kala saaraa labadaa qof boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhulka aad iibsatay horta waa lagugu qabsanayaa hadduu sharciyeysan yahay iyo haddaanu sharciyeysanba cid ma waysan ku qabsanay waa tahay dhibka ugu weyn waxa weye haddaba ciddiidan kala saaraysay meedahay waddanka gebigiisa horta laaluush baa ka shaqeeya haddaan lacag bixin wax allaal wax kuu soconaya meesha ma jirto waa exactly waa laaluush ilaa bilow ilaa halka u hooseysa marka waxay kuu qasbantay inaad waddo maxkamadii tagto dad dirato lacag bixiso lagu soo sharciyeeyo waxaa laga yaaba markii aad daashay lacag badan bixiso inaad day hesho haddii marka arrinta maxkamad gaadhana sidaan maqlay amba dad badan ay xaqiijiyeen waxa weye maxkamaduna waxay lama tahay tii dawladda hoose iyana lacag bay qaadanaysaa marna aday kuu xukumi marna aday kuu xukumi marka dhibka ugu weyne waa kaas wax meesha ka taagana marka cid idin kala saaraysa ma jirto cid runtii idin kala saaraysa sida keliya dhulka loo kala saaray waxa weye markii aad iibsanayso dhulka ayaad ninka ku oranaysaa amba qofkii kaa iibinaya damiin la kaalay qofkaas waxaa laga yaaba marka qof reerkooda amba qabiilkiisa amba in adeerkiisa oo mulkiyad leh guri leh ayuu markaa keenayaa qofkaasaa marka damaanad qaaday oo oranaya qofkan wixii ka yimaada aniga ayaa markaa mas-uula marka laga yaaba inaad garantii noocaasa hesho ninka qurba joogta ee markaa doonaya inuu arrimahaasoo kala galo guri iibsado dhibaatooyinka hortaagan maxaa ka mid a waxaa ka mid a intaa aan soo sheegnay in kaloo badan waxaan kugu darayaa dhismaha oo kura markaad eegto qofku wuxuu ku qasban yahay qof meesha jooga inuu wakiil ka dhigto amba uu qofku yidhahdo dhulka ay qandaraas boqolkiiba sagaal iyo sagaashan horta dadku injineero ma aha waxay isticmaalayaan waa kuuli iyo wastaad weeye marka lacagtii bay siinayaan dheyli bay siinayaan moogtay dhibka ugu weyne waxa weeyaan gurigii cidina garamaysa lacag inta gashay goorta uu dhammaanayo iyo waxa laga sameeyey iyo haddii uu wax noqdo ciddii garantii ka noqonaysa marka warrantiiskii baan jirin meesha inspectionkani ma jiro markaad u fiirsatid guud ahaan magaalada Hargeysa aada bay dadku ugu soo badanayaan guryuhuna aada bay ugu badan yihiin laakiin weli waxaa moodaa in guryuhu markaad muuqaal ahaan aad eegtid inay u eg tahay isku raran meel aan town planning yaxaas aanay ka jirin oo nin waliba guri intuu halka dhisto mid kale ahaan ka dhisanayo mid hortaada ka dhisanayo arrimahaas oo kale marka bilicda magaalada loo eego ama maayeerka magaalada ha noqoto ama xukuumaddu ha noqotee ma jirtaa in la daneeyo oo dadka lagala hadlo oo la yidhaahdo noocaad waxu dhisanaysaan ha noqoto nooc bilicda magaalada soo jiidi kara bilicda horta run ahaantii markaad waddankaa tagto waxaad soranaysaa meeshan dee wixii public la oran jiray qof allaalo qof dan kale horta ma jiro ninku waxaa laga yaabaa amba dee gabadhuba amba qoyskuba inuu gurigooda yaryo inta ku xeeranu ay ka dhammaan waayeen laakiin waddada halkaa marta iyo qashinka halkaa lagu daadiyo ciidana inta badan ma tixgeliso dadka unbaa istiray laakiin dowlad adag oo dee waxaan wax ka qaban kartaa ma jirto ma aha tan imika joogta macaa tii ka horreysay iyo tii ka horreysay waa isku wada mid awood badana wax kaga qabtaan meesha ma laha laakiin sidaasay tahay haddana waxaad arkaysa waxyaabo badan oo kugu soo dhiirigelinaya waddanka oo aad dee ugu habranayso garanaysaa kuwaas laftigooda way jiraan waxyaabaha kugu la yaabka badnaa aad kala kulantay magaalada Martin maxaa ka mid ah hase wallahi horta aniga dee waxyaabo badan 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 baan arkay aniga waddanka waxay ugu dambeysay muddo saddex sannadooda markaan imika ku noqday wax badan oo lagu farxo oo wanaagsan iyo wax badan oo aada looga yaaba oo laga xumaadana waa arkay haddana dee waa dalkaagii hooyo waa meeshii hooyadaa degantay aabbahaa degan ku kacaantay si kastuu yahay iyo foolxumo kastuu yeesho waxa weeyaan de waa meel si gaaraad u tixgelinaysa waxaad wadatay shirkad adigu aad leedahay oo ad doonaysay shirkadaasi inay guryo dhis ay ka sameeyaan magaalada Hargeysa ood dhulka iibsatid
maxaa kaaga hirgalay, maxaa fakarkaaga wax ma iska bedeshay, mise waad ku socotay oo shirkadii waxbaad bilowday? Markii ugu horreysay horta anigu meesha waxaan u tagay qaab inaan kambani weyn ka suurto gelino, kambanigaasoo la dhaho Minnesota Philips. Sidaad ogtahay caalo, waxaa jira Minnesota, waxaan ugu degannahay dad badan oo qoysas badanna 9 caruur 10 caruura. Dadkaasi soon or later waddankooda way ku noqonayaan, amba ha soo eegaan, amba caruurta ha geeyaan, amba hidiyo dhaqan ha soo baraan, amba hab diiniyana ha soo baraan. Dalkii waa la tagaya, goor la tagaba. Waxaase muhiima markay dadkaasi tagayaan inay dee helaan meel ay ku degaan. Aniga arrinta weyne meesha i geysay waxa inaan dadka noocaasa wuxuu qabtaan guryo iyo waxankaasa u gado kana iibiyo, markaa kambani aan leeyahay wata tii wax weyn baa iska bedelay. Isbeddelkaas wuxuu noqon karaa mid fiican oo anaga anfacaya dadka aan deemagalmasa u shaqaynayay. Waxa weeyaan waxaan soo tareengareeyay ambaan la soo xidhiiray. Horta waxaan dib uga noqday in aan anigu keligay gacanta wada saaro, waayo meesha waxaa kaa maqan local customers badan baa kaa maqan, culture badan baa kaa maqan, waxaa kaa maqan magalmasa dabeecado badan oo dadku yeesheen baa kaa maqan adiga. Markaa habkaan u bedelay wuxuu ahaa inaan marka hore dadka meesha degeen anigu ka soo samaysto dad injineer ah, dad realtoris ah, dad inspectoris ah, dad wixii ila qaban kara. Marka programkaygu wuxuu isu bedelay inaan dadka marka hore soo gashado anigu magalmasa aqoon, tababar, waxaan rabo u sheego waxay qaban karaan soo ogaado. Markaa saas uu programkiisu bedelay. Mashruuc laga sheego inta badan Soomaaliya guud ahaan oo la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid oo guri un laysku haysto, mararka qaarkood xabad ba laysu qaato dhiig ka daato, noocyadaasoo kale ama mashruuca amikan ku sheegay ku qabso ku qadimaysid, indhahaaga ma ku soo arkay? Indhahaaga ku arka adiga laftigeygan ayaa dhul isri ibso. Horta waxa weeye waxyaabahan ugu ku arkay dhulka markaan isri ibso, nin baa iga yimiday dhulka. Waxaan ogaaday ninkaas inay nin kaloo walaalayhiin, uu magaalada joogo oo laakiin dhulka aan ka warhayn la iibinayo. Waxay noqotay haddii aan dhulka ibsado in lagu qabsanayo, dabada dhulkii waan ka noqday. Waxaan kaloo arkay kaysas badan, kays baa jira maano taargeysa dil kaga dhacay way jiraan. Waxaa jira waan la fadhiistay nin aada loo yaqaano la yihahdo Axmed Salaaman Bideen, abwaan oo caan la yaqaano. Wuxuu ii sheegay dhulkii ku dhashay isagu 1940s-kii oo airbordka ku yaala in iminka weli lagu haysto, in laakiin iminka ay u marasa meel fiican oo dhulkii loo ogolaado. Marka horta dhulku waa la ysku wadaha, horta beerta fordisigiskii baan degay, aabahayo wuxuu degay 1946 dagaalkii labaad markuu dhamaaday. Sidii baanaan u nalla waa nalagu qabsadaa oo beertiina badan bay idhahay, dhulkiina badan bay sabab looga dhigaano, xagga askar naga xigsaa oo aanu darisahay oo 56-kii soo degay. Ilaa markaanu degnay 64-kii askari ma joogin, madaar ma jirin, 80-kii baa madaarka Hargeysana lagu dul dhisay. Raacataanu iska ahayn, maqayshaanu meesha ku raaci jiray, ciirtaanu ku dhami jiray, hadhuud baa nalooga bixi jiray, hadhuudkaa nalogu karin jiray, dameeraanu iska lahayn, biyahay noo dhaamin jireen. Waxaanu ahay dad iska maxaysata oo meesha degan oo ku raagay ilaa 46-kii ilaa maanta bale weli sidii baan lahay. Askarta 56-kii bishii afraad janteedii bay nala soo dirsay. Haddana iminka markii dhulkii iftiimay ee la yidhi dhulkii waa la dhisay oo magaaladii baa soo gaadhay ayay nagu soo kaceen 7 sanadood baan isu jirin. Go'aankoodii wuxuu noqday dhulkii nabad. Xidigaha haddaan weyno xidigahaan ku gudbo. Gaaljire usha isagoodoo sanayabuu dhahdaa halkee baan adeer ka jiraa. Sharciga beerta hooya mar hadday sidaa tahay bay soo gaadhay arrinta. Adigu dowladdaana kala saartay ma 5 wasiir oo siro waralcadde ayaa loo saxeexay, iyo maayarkii baa loo saxeexay inaanu beerta anagu leenahay iskartuna taarkaa leedahay. Markaqayadaaba ugu sahlana beertii annagaa iskale beertaada iskale maanta ilaahayba hadday hase ahaatee nawaaxideeda haddaad maqasho waa dabadeeda gooya. Dadkan iminka dhulkaaga adiga waa lagu siiyey Axmedow, dadkan qurbaha ka soo socday raba inay dhulkan hanti gashadaan, waxaanu murana meesha ka taagan yahay. Sidibaad u malaynaysaa inay yar waddanka u iman karaan oo maalgelin ugu samayn karaan halkay ka tegi lahaayeen Kenya iyo Tanzania iyo dhulal kale? Waxyaabaha suurtagelin kara inay ummaddu halkan timaado dhul dhisato oo dee hagaaga waddanka, maxaad ba ummaddii kula talin lahayd? Horta haddaad ila kulantay waa nasiib wanaag, waayo anigu waa faana faana laalehe. Waxa weeye dadka beenta yaqaan baanan ahayn, saaxiibo saraacaan ahay, intaan ku noolanay waaba intaas. Waxa weeye
دتك إني بغضان ودول كود كم بغضان ماها وإني يمدان بيركز ماستان بقولين كسر ماستان الهدي بيع وشتري كسر ماستان ورشدة يركز ماستان هرومرك جاران ما هرمل كشوفت ملها أساسين ملها لا يكون عيسى ملها بحكوتي لا يملها ودك وقايب وود النبضة والنظيفة دهني ما يسكت حكتان هذا كنت روح ترى إيجا تروح بوكورا هذا كوكو صادر كنا إيجا شوك بعضنا أنت صاد جيه ده بكرة نعدم وياني لكن مجاله شفته ما برعنا ما بربرينا ما لسعرات ما إرجاب ما بورب ما أنت ما نبغى كورا يا أنت ما هو ماشي هذا وحكني سنتو وقت كنا بس قبل سكونا نجحز وأنا ذلك أجي أعيد كوكو ما أنجب كتو عادي يا ما يواصف عن برنامج كي إحنا سلام بدينا تاس نقول شو شيء أنا واحد دم بفرن غيرنا إذا هيك اللي قال قصدي نكسر وجهه دهنا واسيرة يسيبونه عيد عندو إسكو حايسني ماشي ما شرتو تاس اللي بك كلي ماشي تاعن معه واحد اللي بك ترى واحد ويا الدولة دي لفتي دي الدولة دي حوسة أي أوه هشين دقائق إن كاش سكبس كان ويا دان دول منطقة كوكو كبسوا لبدا نبي الدولة دهوسين تجينا لبدا نبي العروش بينك قاعدنا يا يلا عق كان العقبة دي مردول كم جرنا سهوشي سواضيع حدين محكمة الله جرنا وصيدي وكله مرجع كلمة دم كوكا بس كوكا دم يصيده والريال وحوي هندان ميل كوكا بسوا وحوم بيجسوا كأجله مرك قدام بس واحد لقي بعد كتر ورني ويجهر وواحد قاعدوا مرك وانا أركي وانا كتر لكن وحنا هلا كنوفر دينا الشيء حبكي لو بدل لها إن أرنت كوكا بس كوكا دم يصيده ويا إن حبك ترى هم بسوي شيء نسمعك وين تا برنامج كان كسوق قبل قبلين دهنا هذا لول مصيبة ستي أنا واحد لول آد وبدن هو أن اللي ينقال مصيبة ستي قال أن حد هو نقول يبيش نوفمبر هي كذا واحد ترى ودك جودي سمر كان أجنو حبك بريها لورد ستار مارتن أن دتك قربها كتجا بري بنغلو وين بول السنة يا مثلا دير وين بويسكو وريتشنا يا مال مجالك كير دروك سمو كل السنة يا أن قفك قربها كتير إذا حدثك هذا حقل الله شيء كيس أو حقا استرسك هكاير هذا أي وحو كان يقف مال حبس يكتير هذا أن هناك هسي أنت هرجسي شوكتي سيد قري هذا دير كل جو ريشنا يا إلا ذا كتاعن ما درى أنتي آدي وأنا أرنتا كل يرنتا يجان حس برجع إنه بين كورني ده ملك سكور سومالي قري وحي هين قري يرو إسبر برجلا نينك بانجلاله وأنين أمد ذاك الدولة، إما كواحد عدد كقربها كي منهم ولا بانجلو دستا، تاس واحد داوع وين كوك هانتي، أمد دي مساكين تاعي ماشي دقيني دقري هي الرئيس ببرجل كها، ما قالنا سماشي يالي، أيه تشقق هذا كرتا تمن قري لقاعد دستا، تبع إنه واحد عاي واحد رو تشين نوفيكيشن بعد عاي تشين نوفيكيشن جوا وين أمد دي ماشي توقتها يريدنا واتكن حس، أكسسنا أملاها هنا شار كلا نقدان، مركب ديب كوجويني، حاجة قري هو كا، أنا مركب يعني هرجيسة تري كل لوضة بقى عن كريستي جيد باكو حنا رنتي إلا يقد الشيء وحنكش على ذي أنا مركز دم بقول تقدد ده مجانا سألت هيدا ده جنوب بولال يريريو خيي يريريو وحاست وحنو قاعد دتك وش كده وانا أحسن إنا دتك هاي إنا بدتك هاي ووفي عن بعد إنا دتك هاي وحن كلو وش يقد بينا مركز دم هو دلال وين تنسك دعيو أنا هو دلال يريري مار تدتك عاد وحق عنان مركز رنتي شيء كده نقوله هو يشرتا وأنا تندون هنا بدلوا برنامج كنا نقولنا إنه وحقق بتوع بنغلاد الله ديسيو إنه معنا بدون هين قاب كانوا نقولنا دوانا كوشة بدونا وقاب كدوان قاب كاس وعي قاب كدوان إنسان وحنو أركع إنه هي قاب قرية فرب بدن أو سوق له أو مساجد دله أو دكان له أو كل حيال سديد دجمير أما دجان طول أو كلا إن القاب كاسم إنسان سيدا ميام سيدا كدوان سيدا أرتا وسيدا أنا قو كدوان لنا لبعرمه هرت النمبر وان مركز جوري بنغلا أصلا يستو وقال واستيت كنوا دولار جوري هرجسين استيت كنوا جون جهران معه إنه جوري كبر تحدو وقبر تو صدم كل عشان يصدم كل معه لكن واحد كيني قف عكوا قدراسة بنغلو والقف كاس مركو كل جاكوا قدراسة تشينو كل جاكوا تجيا علبة كل جابوا كوا كيري سيبر كل جيبوا كوا كيري مركز جوري جا عركوا جليا أنا جاب كانوا كدوينا حب كانوا وضنا وحب نوع كدوين جوري هين لاسكوا قدراسة سيد الله سوق الدراسة واحد وين شغالين مركز أرتيب سنة عندك النجيب سنة شغالين شنو يطبعن كونه هاي تدمستي تكون واحد كعبا أيام كعكذا تبعنا جريه مركو قف ولا بدي أودي سان يفعلوا يتقرنوا وحي وضل لسان كار لها حال كونستراكشن بع مركز رودي سيا مركز استيد هنقول كيران واحد ما لا يعني
لعاق ها لكن هل كانوا يقولون إن ما ها جوري من الدستور وجوري بليف مي واحد كذاب بدن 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 ويجري هذا أنت أقول لك عقده كوه هيك عدلة بنجلة هذا من إيمان كوه كان يسوقون مهم كوه حوالين و community تدك كوه حوالين و community الدجال بالتنمية بعدين ما بعنا بنجلة مركا أنا وجري هيك وحبنا أنا وكل سن community أوكي مرة دي أتكمل عنك هسا سمين سن دتك ما حد يقول بالقادة سن آمينات لين آمنوا iyo in iyana aad u balaqaataa in guriyahoodu ay muddo ahaadaan kuwa idinku aad mas'uul ka tihiin wixii dhibe ku yimaada ha for example sida lagu noqonay guriyaha Hargeysa inspection ma jiro guriga lagu qadaraasay bangalo sibir ku qofku yareeynaa dadasi guriga sibirkii lagu talagalay baan u gelinay meeshuna waa dry waa wada kulul waxa laga yaabaa laba bilood ka bacdi in gurigaaga dilaaco hadna qurbaad ka tahay fasaxaagu waa yar yahay maxaad samayn kartaa marka dawladdu hoosana wad garan kartaa mana doodi kartid arintaada gar iyo reere noqonaysa marka number 1 horta waxaan uga digaynaa dadku inay horta iska hubsadaan qofku wuxuu dhisay qofku wax ka yibinaya garanaysa marka anagu waxaan balan qaadayna number 1 intaana horta qofku wax ka yibinayna horta qofka evaluation ku sameeyno dad baa jira hiye kacsan ma wada lihin qof kasta ha guuraanagu mana lihin xitaa dad guur dhisanaysa waad guuraysa ma macnaheedu runtii anagu halkan aan deganahay guur kasta halka ka dhisto priority number 1 ka horta waa kan soo anagu horta halkan uma fadhiyo anagu inaan dadka ka caawo guura ma aha waxaa laga wadaa waxa weeye qofkii markaa jeclaysta inuu guri ku yeesho waddankii hab ka fiican habkii magaranaysa hore u jiray ayaan anagu markaa marayna waxa weeye jagada inuu iibsado iyadoo sharci leh dhismihiisa in lala fadhiisto oo counseling loo sameeyo muxuu karaa maxaa bajada maxaa magaranaysa lacaga muxuu imika ayaa muxuu bixin karaa haddii uu hadhowto gurigii samaysto ka tago yaa ka karaysanaya yaa kusoo dega anagu systemkan waa systemkan la dhaho co-op for example haddaad guri dhisato oo saddex bilood joogto sagaalkii bilood ee kala haray yaa degay waana guriga kala yeesha in lama noqon karo marka systemkaasoo dhamana uu noogu jira dadka markaad u sharaxday xanaanka iyo qodobada aad guryaha shuruudaha uga dhigaysaan sidee bay arkeen dadka reer wallaahi runtii aad iyo aad bay u jeclaadeen waxaanay dhammaantood ii sheegeen waxay yidhaahdeen nadu onlyg inay tahay arrintu arrinta guryaha arrin xitaa caqligayga wax ku soo kordhisa ayaad noo sheegtay waxaan la xidhiiray dad badan oo dowladda ka mid ah waxaan tusay minnesota qura ilaa 2000 qof baa sanadkii ka soo baxa 2000 qof investmentka u badan anba waxay gelinayaan nairobi anba waxay gelinayaan tanzania anba kenya anba uganda anba ethiopia haddaad eegto inuu qofku 40,000 oo dollar geliyo waddankan somaliland yahdo ma garanaysaa waa lacag aad iyo aad iyo aad u badan waa 60 million oo dollar bay gaari kartaa investmentka noocaas aydan ka maqan baan kuuri laakiin haddaad doonaysaa inaad heshaan lacagtaas number 1 waa in dowladda hoos wax ka qabataan arrimahan corruptionka number 2 waa in maxkamaduhu ka soo saaraan sharci adag land dispute garanaysa marka iyaga waa inaad tustay in hab dhaqaalaha kaga xidha hab dhaqaalo weyna oo ay samaysan karaan hadday waddanka wax ka bedelaan xagga guryaha shirkadiinnu land dispute ka imikaad sheegtay muranka dhinaca dhulka ku saabsan sidee baad uga samata bixi kartaa naftiina number 1 waxa weeyaan markaad dhulka iibsanayso dhulkaasi waa inuu yahay dhul sharciyeysan waa inuu yahay sharciyeysanta markaad uga gudubto waa in dhul uu damaanad qaadi karaa qof mulkiyad weyn leh waa inuu jiro markii aad intaa garanti garayso ayaad haddana uga wareegaysaa system inaad adigu dispute-ka ka hortagto waxaad uga hortagi kartaa kale waddankeena haddaad eegto markaad imika dhul iibinayso public auction baa jira halkan waanu samaynaa waxa weeye newspapers waxay ku qoraysaa war ah dhulkaasaanu maaganay qofkii wax ka qabo kaala ma garanaysaa marka waa in adigu markaad diyaar u tahay before at hand in all disputes marka ka iman kara aad sii ogaato waddanka mugta marka infrastructure noocaasa oo damaanadii leh oo systemkii leh oo dee dhismihii leh ayaanu gacanta ku hayna waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a haddaad maanta Hargeysa dhul iibsanayso qofka u horeed ka qaranaysa waa walaalka amba adeerka sabab walaalka dee soomaali dhaqanka haddii dil kugu yimaada haddii xaq kugu yimaada waa walaalkaa qofka ka qayb qaadanaya dhulkuna waa sidiisi leh dhaxalkiisana isagaa leh marka waxay imanaysaa haddaad iibsato dhoofto isagaa la qabsanaya ama la dilaya isagaa loo qabsanaya amba la dilaya dhulkii wuuna iibin karaa soo number 1 qofkaad iska ilaalinaysa waa qof walaaltiin amba qof adil maadeertigin marka waa waxyaabaha aan dee khibradda u leeyahay imika markaad dhul iibsanayso inaad adigu iibsan for example waxaan anigu shaahid usoo ahaa dhulka nin loo sharciyeeyey ee u dhagaxii soo dhigtay si uu dhisto nin kalena loo sharciyeeyey isagana isaguna uu dhagaxii soo dhigtay si uu dhisto isla hal meel labadaba dispute weyn baa ka imaan kara marka waa inuu process jira waxaan dadkan kala saara
marka dawladda runtii waan dhiirigeliyey waxaan u dhiirigeliyey hab ah inay arkaan dhaqaale waxay ku sheegi karaan waddanka ka soo qaad programkan oo qura wuxuu suurtagelin karaa inay 10,000 oo qof waddanka tagto amba ka joogto ma garanaysaa marka waa inaanu runtii tusno dadka waxyaabaha jira amba halkan noqotaanba waddanka yaa jiro way isha markaad ku eegtid sida dadku ay kulligood ugu soo ururayaan magaalada hargeysa caasimadda ee gobolladii kale iyo degmooyinka iyo tuulooyinkii loo soo baneeyey qayb ma ku tahay in cidhiidhiga guryaha iyo dhibaatada muranka dhulka ku saabsan uu aad u soo ziyaaday aad iyo aad runtii waa su-aal wanaagsan anigu waxaan tegay dhulal badan burcaan tegay hargeysaan tegay ceergaamaan tegay oodweynaan tegay wajaalaan tegay gabiile baan tegay carabsiyaan tegay boore maan tegay waddanka waa soo wada maray waxaanan intaa usoo wada maray inaan soo ogaado xaqaaqii dhabkee waddanka ka jira nolol waxay dadku ku nool yihiin iyo waxa fictional ay wax reality way runtii magaalada hargeysa markaad dib u eegto dhib weyn bay ku haysaa iyaduna isku haysaa ummadda oo dhanna ku haysaa waxaa ka mid a populationka intaa leg ee soo barakacay ya iyo infrastructure meesha ka jira isma laha for example waxaan tegay waxaan maray waxaan tegay ka soo qaad gabiile waxay ku jirtaa meelaha ugu fiican waddanka ya I don't think inay joogeen markaan tegay 200 qoys carabsiyaan soo maray waa la mid ya waa cidla magaalooyinka waa cidla haddana dooxyada mara iyo beeraha laga samaysan karo ilaahayaa buu ku keenaya haddana dadka ma joogaan dadka hargeysa isku soo biyashubtay 99% dadkii aan aqaanay hargeysa ayay isku soo biyashubtay intaas gobollada ka timi iyo in kaloo ka timi ethoobiya iyo in kaloo ka timi qurbaha in kale marka runtii waxa weeyaan population control si simbala loo samayn karay recommendationka anigu dowladda dad badan baan u sheegay waxay ku filan oo qura in departmentalization lagu sameeyo governmentka department kasta gobol la geeyo dadku wuu kala absaami lahaa wuu kala tegi lahaa laakiin imaka hargeysa laysugu wadeeyey waaya mustafa ibraahim maxamed waxaan rabaa bal in ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa inagoo marayna wixii talo aada u soo jeedin lahayd dadka iyo shacabka doonaya inay guryo dhistaan amaba ay dhul iibsadaan ama ay shirkadaadaba la soo xidhiidhaan qodobada sharci ahaan looga baahan yahay taladaasoo mida iyo talada labaad land dispute-kii ama muranka dhinaca dhulka ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay wixii talo ah ee aad xagga xukuumadda iyana usoo jeedinaysa labadaa talo inagoo barnaamijkeena kusoo gebagabayn doonaa maxaad odhan lahayd horta number one anagu waxaan sameeyey kambaniga la dhaho minnesota village kambanigaas waxa weeya in qofkii halkan ka tegay ee raba inuu guri ka dhisto waddankii especially inta anugu dee awooddeyda ay kari karto hargeysa iminka ah inaan la shaqeyno siyaabo badan baan la shaqeynaa dadka waxa weeye khibraddii halkanan dee u lahaa muddada 15 sannadood ahayd ee aan idinkala shaqeyn jiray xagga guryaha ayuunbaan xaggaana ku dabaqay waxaan dhiiri gelinayaa inuu qofku horta marka ugu horeysa isqeexa isagu anigu halkan uma fadhiyo inaan ku yihahdo ummadda way guureysaa waddankiibaa dib loogu noqonaya ma aha waxaan sheegayaa intii markaa karta inay waddankii noqoto inay nala soo xidhiidho inaanay iyagu gaar ahaan u iibsanin dhulka inaanay waxba iska dhisan iyagoo war badan ahayn marka wixii macluumaadna dee kolle xafiiska ayaa idinkala soo xidhiiri doonto wa hagaag intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi galabta oo aan kaga hadlaynay muranka dhinaca dhulka ku saabsan ee inta badan ka dhaca magaalooyinka soomaaliya gaar ahaan waxaan maanta waraysigeennan marti inoogu ahaa mustafa ibraahim maxamed martin lagu naanayso oo isagu dhowaan ka yimid magaalada hargeysa isla markaasina doonayay inuu markaasi shirkad ka sameeyo dhinaca guryo dhiska ah isla magaalada hargeysa arrimihii uu kasoo arkay ayuu inooga warramay waxaanse dadka barnaamijkan daawanaya aan u sheegayaa in barnaamijyada soo socda oo taxna ah aanu kaga hadli doonno isla hannaanka dhinaca sharciyada ee la gudboon qofka qurba joogta ee doonaya inuu dhulka iibsado dhulkii hooyo hababka uu raaci karayo ee saxda ah ee looga baahan yahay in macluumaadkaasi marka hore uu barto dabeetana isagoo tacliimaadka ama information ka qaatay ama wararkaasi helay ka bacdi markaas uu ku dhiirado inuu dhul iibsado amaba guri dhisto taasi waxaanu ula jednaa dhinaca ammaanka iyo dhinaca kalsoonideba in qofka markaasi uu helo xaqiisa in uu wax ku dhiso aad iyo aad baad mahadsantahay mustafa ibraahim maxamed barnaamijkaasi aad igala qayb gashay barnaamijyada dambena waad igala qayb geli doontaa ee aan kaga hadli doonno isla sharciyada dhulka daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan lamid a ama waraysi kan lamid a intaynu dib ugu kulmi doonno waa cali xaraaro dhammaantiin baa idinkaga tegay sida ayo